ergayga Soomaaliland u qaabilsan urur goboleedka IGAD Cabdullaahi Maxamed Ducaale ayaa ku taliyay inay Soomaaliland iyo dadkeeduba ka hortagaan inaan u qabateynta hubka laga qaado Soomaaliya. Waxa weeyaan cadow badanna Soomaaliland way leedahay. Maanta waxaba laga hadlayaa oo weyn oo la geeyey qaramadii midoobay. Hubkii cunaqabateynta ha laga qaado Soomaaliya waa wax lala yaabo weyn. Soomaaliya maanta hub lagu soo kordhiyo iyo Soomaaliland maaha, waayo hubka yaalla ayaa Afrika gebigiisaba qayb dhan dumi kara, looma baahna. Soomaalilanda waa inay protest weyn ka samaysaa run ahaantii. Shacabku waa inuu ka mudaharaada arrinka, looma baahna. Hubka halkaa la keenaa ee maanta dowlada qaar ay la ognahay inay aada ugu xaqlinayaan arrinka oo dabada ka wadaan, waa dowlado aanu turayn magaca Soomaaliba. Waa arrin ku soo korodhay gobolka, waxay noqonaysaa dhib horle bay noqonaysaa, farahay ka baxaysaa. Dhinaca kale, waxa uu beesha caalamka xasuusiyeen siyaasadda arrimaha gudaha iyo golaaftanka siyaasadeed uu yahay mid Soomaaliland u gaar ah, hase yeeshee aanu xal ku hayna mid lagu kala tagayo. Waayo siyaasadda arrimaha dibadda haddii ay had iyo jeer waxay ku xiran su-aalaha ugu horeeya. Warbaahiyaha waa kuwa isku buuqsan oo waraaqaheena yaryar la qorayay jaraa'idkeena iyo saxaafadeena ayaa waxaa la moodayaa inaynu sahayno. Caalamkan waxay u sheegeen inaanay sidaa ahayn, ay tahay sixitaan in Soomaaliland style had iyo jeer. Waa farsamo Soomaaliland ay iska leedahay oo u gaara.